madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dhacay kulan muhiim ah marka labada ajende laga wada hadlay ajendaha weyn oo ahaa ka khilaafyada siyaasiga dalka ka taagan waxa loo ballamay maalinnimada inay xafladda dabaaldegga xuska 18 May tii weyneed ee maalinnimada ahayd ay sideedii u socoto tii habeennimada ahayd ee ay ku tala galeen axsaabta mucaaradkuna inay sidoodii ay u qorsheeyeen iyagana ugu socoto waa caawa qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo kulan ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hoggaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa kulanka kadib waxa warfadiyeenka faahfaahin ka siiyay waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay siyaasi Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cukuse waxa uu sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay laba qodob oo kala ah in arrimaha doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay laga wada hadlo isla markaana kulamo laga wada yeesho marka ay dhammaato xuska 18 May sidoo kale waxa uu sheegay in xuska 18 May la isla gartay in xisbiyada mucaaradka ay gaarkooda u xusaan halka xukuumaduna ay gaarkeeda u xusto waxaana uu fariin u diray shacabiga Soomaaliland caawa toddobadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dhacay kulan muhiim ah kulanka muhiimka ah waxa uu dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha xisbiga kulmiye iyo hoggaamiyeyaasha murashaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani murashaxa xisbiga uu ciid guddoomiyaha xisbiga wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan axsaabta mucaaradka xildhibaano qaar baa joogay oo xubnaha kulanku wuxuu daaranaa sidaa ogtihiin maalmahan waxaa jirtay xasaasiyad ka dhalatay khilaafyo siyaasiya iyo doorashooyinkii iyo arrimo la mida kuwaasoo aakhirkii dambana saameyn ku yeelan gaadhay xuska 18 May oo saameynta uu ku yeelanaysa aanay ahayn mid tabanba marka loo eego arrimaha ilaa maanta laga hadlayay xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay magacaabeen guddiyo qabanqaabo oo ay gaar u qabanayaan dabaaldegga xuska 18 May magaalooyinka qaar gaar ahaan Hargeysa taasoo sharax iyo faahfaahin inay ka bixiyaan ay tahay xukuumadduna waxa ay diyaarisay sidii caadiga ahayd fagaarihii ay marayeen ciidamada iyo hay-adaha kale iyo ururada bulshadu marka labada ajende laga wada hadlay ajendaha weyn oo ahaa ka khilaafyada siyaasiga dalka ka taagan waxa loo ballamay xuska 18 May marka uu dhammaado maalmaha ku xigaba in wada hadallo rasmi ah oo lagu soo afjarayo khilaafyada siyaasiga ah ay si rasmi ah u bilaabmi doonaan arrinta 18 May waxaa lagu dhameeyey inuu xaqaasi cid waliba u leedahay inay xuska ku qaban karto goob kasta gurigooda xafladaha iyo meel kasta oo muhiimaddaas tahay shacabiga Soomaalilandna muhiimaddu ay tahay un inaynu dhammaanteen u dabaal degayno oo aynu xusayno maalinta 18 May oo inagu weyn sidaa awgeed haddii ay amarra soo baxeen iyo haddii amarada qaar ka jawaabayay ay yimaadeenba waxa ay gabagabadii noqotay caawana aynu heshiis ku nahay oo aynu ku kala seexanaynaa in ay xisbiyada mucaaradkuna goobaha ay ku tala galeen gobollo iyo dalkaba iyo Hargeysaba maalinnimada inay xafladda dabaaldegga xuska 18 May tii weyneed ee maalinnimada ahayd ay sideedii u socoto tii habeennimada ahayd ee ay ku tala galeen axsaabta mucaaradkuna
inay sidoodii ay u qorsheeyeen iyagana ugu socoto oo ay halkoodii goobahooda ku qabsadaan heshiiska ilaaymaka waa intaasi ilaahayna waynu ugu xamdinaqaynaa dalkeenana dhaqan bay u tahay in markasta oo ay khilaaf yimaado aynu arrimaheenna ku dhammaysanno wada hadal shacabiga oo dhanna waxaan ugu yeedhaynaa marka hore waxaan ku hambalyeynaynaa munaasibadda ciidda 18 May marka labaadna waxaan ugu yeedhaynaa inaynu xuska iyo dabaaldegyada ka wada qayb qaadanno axsaabta mucaaradkana si gaara waxaan ugu yeedhaynaa goobaha ay u cayimaan habeennimadaasi xuskeeda inagoo maalinnimada shacbiga Soomaaliland oo dhan meel ay kaga wada qayb galayaan habeennimadana meelaha gaarka ah ee madaxda gobollada iyo degmooyinku ay gaar ahaan magaalada Hargeysa ay idinku cayimeen guddideeda qabanqaabadu inaad soo camirtaan oo aad kaga qayb gashaan inagoo dhammaanteen u dabaaldegaynaa maalinta qiimaha weyn inagu leh maanta caawa waxaynu joognaa Najaxul in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka loo ballamay 18 May wixii ka dambeeya maalmaha xigaba in wadahadallo rasmi ah lagu wada galo gudagalo doorashooyinka oo dhan nooc kasta oo ay yihiinba Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa